بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعن او وناكسان دا ودايالي دلكين بميلكستو اجوكتان هالكني ومرقاتي تي في كسو دوادة برامشك فلانقينتا حكتا عالمك اينو كب اللاونو مدحوناها دالك توركيغا رجب دايب اردوغان ايو ديجيسا دالك ازربيتشان الهام اليف ايا كلانكو ياشي مغالدة شوشا قبل كان نغورنو كاراباخ او اي عيدن كدالكاسي ديب اوغا قبصدين ميلتريغا ارمينيا بشي نوفمبر اي سنتكي هوري مدحوين رجب دايب اردوغان ايا وحا او كوتاغي بوقشالبا مالمودا ودن كازربيجان وحانا او نقضي هوغاميه او هوريي اي ششيا او بوغدا مغالدا شوشا تان ايو ماركي عيدن كازربيجان ديب او قبصدين وحا او بلان قادي ان قنصليادا تركيغا لغا فوري دونو مغالدا سي لابد مدحوينة وحاي وده هذا الكدب هشيس إزبهايسي كاكار نواقين مغالدا سي شوشا يوغو او اي لابد الدل إسكا كاشان دونان عريمه أمانك يو لنعيك كالي مدحوينة ياشا توركيغا يو أزربيجان ايا ورباهين تكسور لح موقضي يوغو او لح لغانيا برتمه مغالدا سي او ويلي بربركا داقالكي كدعي او كم موقضو إسلاماركانا سويرا حالكاسي إساقا قادايا وحيابها عرينتاني سيدو كالي سودة دجيسي وحاكم بدا in goobii sida xogana loogu dagaalamay in si xornimo leh ay ugu tamashleeyaan madaxweynayaasha Turkiga iyo Azerbaijan oo hawlahan dadaal badan u soo galay dhanka kalena dawladda Armenia ayaa cambaareysay booqashada madaxweyne Erdogan uu ku tagay magaalada Shusha iyagoo ku tilmaamay ficillo daandaansi ah oo wax loogu dhimayo dadaalka caalamiga ah sidii deganaansho loogu soo dabaali lahaa mandiqada Armenia ayaa sheegtay in Erdogan uu isagu doonayo markan in uu rabshad ka dhex abuuro gudaha dalalka Armenia iyo Azerbaijan waxaana ay ka digeen booqashada laakiin arintani dawladaha Turkiga iyo Azerbaijan wax jawaab ah kama aanay bixin markaan dib ugu laabano dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Nagorno Karabakh waxay ahaayeen wax galay taariikhda caalamka kadib markii muddo 6 toddobaad ciidamada Azerbaijan ay awood kula wareegeen dhul muddo 30 sano ah ay ku tamashleenayeen ciidamada Armenia iyo dadkooda dadalkan dib u xoreynta waxaa kaalinta ugu weyn ka qaadatay dawladda Turkiga oo hadii aanay ahaan lahayn arintaasi aanay suurtagal ahayn dawladda Turkiga ayaa ka saaciday dawladda Azerbaijan agabka militariga diyaaradaha dagaalka Bayraktar TB2 oo guulihii ugu waaweynaa keenay magaaladan ayaa ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh waxaana ka dhacay dagaal dhig badan oo ku daatay iyadoo halkaasii lagu dilay boqolaal ka mid ah ciidamada Armenia isla markaana ay suura gashay in ay si awood ah ku qabsadaan ciidamada waddanka Azerbaijan dawladaha Turkiga iyo Azerbaijan waxa ka dhaxay xiriir aad u wanaagsan iyadoo dawladda Turkiga ay mar walba taageero dhan walba ah ay la garab taagan tahay dawladda iyo shacabka Azerbaijan ee walaalaha ay yihiin wilida wadal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan marqaati TV ayo idan kaga imaanaya markana dawladda UK ayaa ku baaqday in ciidanka Eritrea ay dib u dhac la'aan looga daad gureeyo gobolka Tigreega. Danjiraha UK u joogta qaramada midoobay Ambassador Dema Barbara ayaa hadalkaasi ku sheegtay mar ay wariyaasha kula hadashay habeenkii xalay ahaa xarunta dhexe ee qaramada midoobay magaalada New York kadib markii ay ka qayb gashay shir ay xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay ka yeesheen arrimaha gobolka Tigreega. Waxay sheegtay in dawladda Eritrea waajib ku tahay in ciidankeeda ay ka soo daad gureyso gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia oo ay militariga federaalka Ethiopia ku taageerayeen dagaalkii ka dhanka ahaa Tigre. Waxaan u sheegnay bishii Maars in ciidanka Eritrea laga daad gureeyo gobolka Tigreega. Haatan waxaan ku jirnaa bishii Juun. Ma jiri karto dib u dhac kale oo dheeraada ayay tiri haweenadani. Waxay intaasi ku dartay inay ugu baaqeen xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay in si wadajir ah u kulmaan iyo sidoo kale inay yeeshaan hal cod oo ah xabad joojin degdeg ah oo gobolka Tigreega iyo inay gaaraan taageerada aadanimo. Dhinaca kalena xubnaha golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa mar sii horeysay oo shalay ahayd yeeshay shir albaabada u xirnaa oo ay kaga hadleen xaaladda gobolka Tigreega oo macluul wajahayso iyadoo abuurkii beeraha ku baabi'een colaadaha ka socda gobolkaasi. Xiriiryaha guud ee xafiiska qaramada midoobay ee howlaha samafalka aadanimo MAC iyo agaasimaha barnaamijka cuntada adduunka WFP David Paisley waxay ay warbixin ka siiyeen golaha ammaanka ee qaramada midoobay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia. Bishii November ee sanadkii hore ayuu dagaalka ka bilowday gobolkaasi kadib markii ay ciidanka dawladda Ethiopia ku eedeeyeen jabhada xoreynta dadka Tigreega ee TPLF
weerarka saldhig militari oo gobolka ku yaala iyo inay hubeeyeen maleeshiya ka soo horjeeda dowladda federaalka Ethoobiya. Dabayaaqadii sanadkii 2020-kii, hogaamiyaha jabhada TPLF waxa uu sheegay in Eritrea ay ciidamo soo dirtay oo ka soo gudbay xadka Ethoobiya si ay u taageeraan ciidanka dowladda Ethoobiya ee gulufka colaadeed ka wada gobolka Tigreega. Caddeemo fara badan oo muujinaya inay ciidanka Eritrea ku lug leeyihiin dirirta ka socota gudaha Ethoobiya ayay soo bandhigeen warbaahinada caalamka, hay'adaha gargaarka iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha. Ugu dambeenna, shir degdeg ahaa isla markaana wadatashi ahaa ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururka jaamacadda carabta waxa ay ku yeesheen hotel ku yaala magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ku xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa shir guddoominaya shirkaasi oo looga hadlayay sidii mowqifka carabeed loogu taageeri lahaa dowladda Masar iyo Suudaan ee muranka biyo xireenka Ethoobiya Jord. Shirkaasi ayaa laga soo saari doonaa bayaan midaysan oo carabeed oo lagu taageerayo mowqifka Masar iyo Suudaan ee colaadda kala dhexaysa Ethoobiya. Dhinaca kalena, kaaliyaha xogeyaha guud ee ururka jaamacadda carabta Xasaam Zaki ayaa sheegay in golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay qaadi doonto mas-uuliyadda muranka ka taagan dhismaha biyo xireenka Ethoobiya. Waxa uu hadalkaasi ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey barnaamij lagu magacaabo mas-uuliyaddaada ee ka baxa telefishinka Zad al-Balad oo xaruntiisa dhexe ay ku taallo magaalada Qaahira. Waxa uu tilmaamay in kulanka degdega ah ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka jaamacadda carabta laga soo saari doono bayaan ku aadan inay xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay dhabarka u ridan doonaan mas-uuliyadda ka dhalata arrintaasi. Guud ahaan daawadalinta aynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. انتهينا برامج كان مدلا من ذاكوكو المدونة سيدا سينا بدقليو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.